qofka siisa waa qalad inaad meel cidla adi kaga tagto because of wax badan oo nolosha kamid oo kaniya jabaya wuxuu kaloo kaniya jabaya adigoo ahaa qofkii ugu horeysay nolosha uu jeclaado wax la wadaago adigaa tusaale xun u noqonaya oo ah markaas qofkani inuu ka aamino gabar waliba asaga aan ku qabiil ahayn inuusan jecel la sameynin maxay yeele natiijada ay u soo dhamaan doonto ninkani waa qabiil hebel assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaal meel walba adduunyada aad ka joogtiin waxaan idiin leeyahay soo dhowaada jumca jamiila ama jumca wanaagsan waa saaxiibkiin xasasooy halkanina waa sooy film studio channel asxaabtu waxaad ku soo dhawaataan barnaamij aad muddadaanba weyseen dad fara badanna ay soo codsanayeen in barnaamijkaasi markaa aan sii wadno balse bisha barakeysa ramadaan ayaa naga soo dhex gashay barnaamijkuna waa barnaamijkii arrimaha jacaylka asxaabta barnaamijkani wuxuu ahaa barnaamij xaggiinanu ku qiimo badan annagana aan aada u danayn jirnay inaan markaas bulshada la wadaagno sababtu waxay tahay oraahdu dadka in la qabto talo laga siiyo ayaguna markaasi taladoodii iyo barnaamijkani markaa ay qayb kaga qaataan waa wax aad iyo aad u wanaagsan waa halka barnaamij aan anigii asxaabtayda markaasi si toosa aan isu tala weydiin jirnay aan toosna u kala waana qaadan jirnay aad baan ugu faraxsanahay asxaabto caawa uu ka duwanyaha programka programyadii hore aad u daawan jirteen sababtu waa dareemi kartaan jebigu wuu degan wax walba way degayin ani waan deganahay idinkuna waa degantiin maxaa yeele markii laga sheekeynayo barnaamij qiimo badan deganaan ah sida arrimaha jecelka wax yaar ciyaara maaha sababtu waxay tahay jecaalka sidiisaba waa qayb ka mid a nolosha qayb xitaa ma dhihi karno waa nolosha wax weyn wax weyn wax weyn oo ka mid ah maxaa yeelay qofka haddii uusan wax jeclaanin ma dareemi karo dhadhanka nolosha ileeda qofka hadduusan lamaano lahaynna ma dareemi karo macaaniga nolosha horaan uga hadalnay asxaabta jeceyl waa nolosha keliya ee laga sheekeyn kara waa nolosha keliya ee la ammaani kara waa nolosha keliya ee mudnaanta la siin kara sidoo kale waa nolosha keliya ee qof walba aanan dabkeeda hore ugu soo goolin aanna ka sheekeyn karin ilaa hal iyo laba nolosha macaanigeeda soo arkay mooyaane haddaba marka waxaan soo qabanaynaa caawa hal laba saddex intii aan ka gaarno dadkii markaa fariimaha soo diray runtii waan ognahay intii barnaamijkani idinkugu wardambaysay ilaa iyo hadda dad fara badan ayaa fariimo soo diray waan ogahay dhallinyaradu inay barnaamijkani aad u xiiseynayan sidoo kale waan ogahay dhallinyaradu inuu yahay barnaamijkoodii ayaga u qaaska ahaa habeenka jumcahana markaa ee nagula tala wadaagaan talana nooga qaataan ha iloobin barnaamijkani waxaan kula wadaagi doonaa aniga fikirkayga oo keliya waad iga fikir fiicnaan kartaa waadna markaa iga maskax fiicnaan kartaa waadna markaa iga tusaale wanaagsanaan kartaa asxaabta waxaan kaloo intaas dheer aan idiin sheegayaa barnaamijkani cid walba ay rabto inay ka qayb qaadato whatsappka nambarka shaashadda saaran ayay waxay ku soo diraysaa markaasi ra'yigeeda fadlan ra'yigaaga soo gaabi magacaaga meesha aad joogto iyo weliba ujeeddada aad leedahay noo soo sheeg haddii aad ka hadlayso mawduuc ku saabsan jeceylka waad nala wadaagi kartaa halkaana ka soo bandhigana haddii adiga aad su'aal qabto noloshaada ku saabsan ama jecel na weydii waan kaaga jawaabayna haddii aad rabto arrin aad ku wareerto ku saabsan nolosha iyo jecelka na weydii waan kaaga tali celinayna codsantiinaan u malaynaa asxaabta laakiin ha iloobin whatsapp nambarkaasi keliya waxaa loo ogolyahay in fariin lagu soo diro dad fara badan ayaa soo kool garaynayo kool looma ogolo waxaa waaye keliya inaad fariin ku soo dirto markaad fariin soo dirto fariintaada macnaheeda haddii aad tala waddo xataa cod nagula wadaag codkaaga xitaa waa soo bandhigaynaa barnaamijkani qof walba ayuu u furaya aada u maadsanta asxaabta barnaamijka ayaan gudagalaya waxaan soo qaban doonaa caawa daawadaha ugu horeeya ee nasiib u yeesha markaa in fariintii oo noo soo diray aan idin la wadaagno waa yahayuu noqon doonaa caawa gabar iyo wiil assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaan tiim sooyo waan idin salaamay salaan kadib xasan sooyo walaal magaciigu waa samiir waaw wiil ayaa markaa nasiib u yeeshay inaan soo qabanno barnaamijka waxaan joogaa magaalada boosaaso ee gobolka markaa bari reer bari waa salaamantiin aad baan idin jecelnahay waxaan isjecelnahay gabar muddo kadibna gabadhii gabar baan isjeclaanay muddo kadibna gabadhii waan isguursanay good hambaliyo waa tahay marka way isguursadeen markaasiti wiilkii iyo gabadhii waa yahay asxaabta meel fiican ayay arrinta maraysaa marka balse waxaa caqabad igu noqdeen gabadha familkeeda familka gabadha ama familka gabadha familka macnaha waxaa caqabad igu noqdeen gabadha familkeeda subxaanallah yacni xoogaa waa iska jiraa family problem ayaa meesha soo sameeya asxaabta markii gabadha iyo wiilka markaa lasguursada oo shakili shakili dhaa kabacdi caqabad famila imaada waa imaana labada famil isku dhaqan ma naqi karaan isku dabeecad ma imaan karaan qof kastiiba uu fikiray waayo mar waliba ay gabadha familkeeda aado waxay ii imaadaa iyadoo dalbanayso warqadeeda furiinka ma jecla aniga sheekada markii arrimahan isku bedasho because jeceylka wuxuu ku fiican yahay soo maahan in la wada noolaado
إن لا وضع فرحه إن لا وضع قصله إن لا صدق قاته إن لا سمره مركزنا إن لا ستنزل سنهار وشدي تعالك هو نال الأدية بدر وسفر دير أقرح بدر مركزنا أدمدو بيرو دو جبي معان نعو قبو بدر جيدو كل هاد لاي شنقرت شبيرها إيه صحة وقا مركزنا بيش شبا إن أدمقل يسوك نال نوع صديق كجرا يوجعلك لمدية أصحابتها نال العيار عيار ماهن ندقباهن مركز إلا قسمه way yahay gabadha familkeeda ay caqabadkii maada markasta ay booqotay ka timaadana way xulay saaxiibkay ayuu waxa imaaneysa murugaysan way diinaysaa warqada fuurinka I don't know why okay markaas uu wuxuu yiri aniguna sidaan mar waliba u qancinayay waan daalay no hadalin okay walaal hadda wuxuu yiri markaa waxaan doonayaa talo ku aadan gabadhu maxay doonaysaa warqadeeda anigu maxaan sameeyaa gabadhu waxay doonaysaa warqadeeda fuurinka ana maskaxdan ka daalay walaal adiga ii dadweynahaaba taladiina aan u baahanahay okay aad buu u mahasan yahay walaalkeena in wuxuu joogaa magaalada Boosaaso marka gobolka Bari asxaabta waliba magaalo xadaarad leh oo dadku dhan wada yaqaaniin asxaabta wuxuu leeyahay gabar aan isjeclaanay gabadhii waa isguursadeen jacaylkaas waa lagu guuleystay laakiin wuxuu leeyahay nasiib darro gabadha markay familkeeda aado anytime waxay ii soo laabataa ayadoo markaas problemaysan dhays warqadii furinkaan u baahanahay ismaheen karno wuxuu yiri sidaan u qancina waa ku daalay haddana waxaan sameeyay ma aqaan idan warqadeeda u baahantahay what aan sameeyaa markaa okay hadda qoyska markaan ka hadalno in jacaylku sidii sabo waxaan ka karaa saddex nooc oo kaliya jacaylka mid waa mid qof uu naf kala jeclaado kadibna uu doonayo noloshaasi qoftaasi nafteeda in markaa la wadaago jacaylkaasi waxa la yiraahdaa jacaylka abuurmay beermay dhisan diyaarsan balse aanan weli hirgelin midna waa jacayl labada qofba ay intay is arkoodeen is jecleydeen isu wadaageen hadal is dhaafsadeen isla fahmay labaduba markaa inay nolosha wadaagi doonaan jacaylkaasina waxa la yiraahdaa jacayl dhismay miro dhalay suurto galay haddana jira jacaylka saddexaadna waa midka dhabta ah oo lagu tilmaamay inuu yahay jacaylka runta kaasna waa midka yimaada ee dhisma ee ku soo biira labada naf marka ruuxdooda kadib nolosha saxda ah marcinahayga guurka ama marka la isguursado nolosha la wadaago horta in saaxiibkeena waa nin aad iyo aad u wanaagsan aad iyo aad u qalbi fiican sababtoo waxa taa wuxuu cadeynayaa inuu xaaskiisa jecel wuxuu cadeynayaa inuu yahay nin dulqaad badan wuxuu cadeynayaa inuu yahay qof markaasi doonaya wali inuu xaaskiisa jecelsto laakiin gabadhu ma dhihi karno waa qof xun sababtoo waxa taa wuxuu asaga tilmaamay in family problem meesha uu yaalo horta dadku isku fikir maaha een waxaan kugula talinaynaa marka xaaskaaga go'aankeeda adag inta aadan la qaadanin qoyskaasna meesha uusan ku burburin oo uusan qalad dhicin ama aadan xanaaqa intuu ka tambali meesha sheedaan imaadin waxaa sameynaysaa awalan waxaad ayada u sheegtaa in aad codsigeeda suuragelin doonto laakiin ayadu markaa adigu siiso fursad yani waxaan ka wadaa waxaad markii hore u sheegtaa in ay jaanis ku siiso waxaad tiraahdaa okay adiga maadaama shalay noloshaan aad ila wadaagtay nolosheennu ay tahay mid ka timid laba nafood go'aanka imaada laba qalbi laba qof markaa ayaga nolosha isla fahma maadaama ani adiga aan mahay oo shalay go'aanka kaliya uusan ka imaanin maanta nafteyda xaq bay kugu leedahay waxaan wadaagnay nolol baan wadaagnay waa soo wada seexanay dad wada dhaqmaanahay dad jacayl iyo isla soo qaday isla soo qariibaanahay muddo gaaban baan wadaagnay wax baan wadaagnay okay waxaan xaq kugu leeyahay maadaama aan doonayo aniga ku jecel hadan inaan codsiga kala fogaashaha suurageliyo adiguna waxaan xaq kugu yeelanayaa in aad markaas isiiso jaanis waxaad ka codsanaysaa hadday ugu yartahay inay jaanis ku siiso one week ama hal isbuuc saad u fahmiso okay marka jaaniskaas qaadatay kadib maxaa sameynaysaa waxaa sameynaysaa xaaskaaga oo keliya ku mashquula waxaad kaloo ku mashquushaa qancinta familka xaaskaaga waxaad muujisaa in aad tahay adiga qof diyaar u ah nolosha wax walba adiga aad ku qaldanaatid laakiin xilligan qof diyaar u ah inuu gabadhan la siino laabo dhanka doonto umar waxaas ku diidaa familka gabadha aad ka qabto in aad u muujiso nacaybka ayaga ay ku qabaan in ka badan oo jacayl ah wanaagga aysan kaa filanaynin aysan ogeyn oo adiga aad ogtahay inuu ku qarsan yahay waxaa isku daydaa inaad u bandhigto dadku waa bani aadam weli waa dad muslimiin qalbiyay leeyihiin naxariisa ku jirto way jiirna xayaan way damqanayaan markay arkaan wiilkii gabadhooda qabay oo shalay ay ka aaminsanayeen inuu xaaraam yahay ayaa la suuq yahay qof xun yahay markay arkaan in uu maalmahan yahay qof wanaagsan ayaga wanaajinaya waxay ka yareynayaan bareesharkii ugu yaraan haddiisa saaid ku jeclaan ayaga aysan adiga kaasi helin xataa laakiin at least waxay gabadha ka yareyn doonaan bareesharkii ay ku hayeen
iskafur nin xun waa wixii yareynayaan gabadhii markii culayskaas uu ka dog waxa ku sahlanaanayso inaad ayada marka ka qoslisiiso ka farxiso aad ilow siiso problemada hore kadibna aad nolosha cusub fahamsiiso inay tahay mid hore loo sii wadi karo waxaan rajaynayaa in aad saaxiibkii taladeeda fahamtay oo aad qaadan doonto dadka kalena commentiga ay kugula soo tali doonaan aniga kaligii maahan talada waxaad sheegtay aniga iyo weli waxaad ka dadweynaa dadweynahan talada waxaan dhigayaa ayagoon dhinacina kasoo dhiibta aad baad u mahadsantihiin runtii jacaylku waa jacayl jacayl sidiisaba waa jacayl waxaan maqlaa maamahyo ka mid ay tahay jacaylka dhabta ah ma aha mid dhammaadle nolosha dhabta ah ma aha mid dhammaadle qofkaad marka ugu horeya jeclaatana ama markaa ugu horeya noloshaada qof ugu horeya aad jeclaatana ma lag yaaba inta cimriga ka dhib inuu qalbigaaga ka baxo waxyaabo fara badan aan maqlaa ani oo ka mid ah arrimaha jacaylka laakiin waxaa jirto jacayl ka dhabta ah qofka markii uu dhadhamiyo uu cagta saaro waddadaas waa qof noloshii dhabta ahayd taabtay wayna adagtahay wax ka laga dhaadhicin waayo asxaabtaada u mahadsantiin yo naga kara qof ka xig gabar iyo wiil yaa nasiib u yeelanaya caawa barnaamijka assalaamu calaykum xasan sooya waan ku salaamay magacaygu waa mumtaas gabdhaha ayaa markaas nasiib yeeshay magacaygu waa mumtaas waxaan joogaa degmada dayniile waxaan jeclahay wiil waayahay waxaan isjeclayn wiil weliba aad u dhaqan fiican waaw maasha allah aniga waxaan ku doortay waa diinta isgood wax cajiib bay ku doorato wallaahi meel qofka laga doorto meesha ugu wanaagsan ayay gabadhan wiilkani ku dooratay caaqilad walaashay aad baad u maasantahay okay waxaan ku doortay markaas waa diinay tiri kadib wuxuu ii soo bandhigtay guur guud isagana waa nin fiican kadibna waalidkayga ayaan u sheegay wayna ii diideen sababtoo ah khabiil kale ayuu ahaa sababtoo ah qabiil kale ayuu ahaa ninkani qabiil dartiisa ayaan isku weynay maxaad igula talin lahayd walaal xasan sooya mar waliba barnaamijyadaada waan ku xiranahay waana idiin jeclahay dhammaan reer sooya films aad baad u maadsantaa walaashay anaga baan ku jecelnaha sidaad noo daabataan kuu tixgelinaa sidaad markaasi noogu xirantahayna kuu ognahay meel walba aad joogtana we love you so much sidaad noo jeceshaa ka badan anagaa kuu jecel okay mumtaas maxaan sameeyaa ayaan leedahay mumtaas waa gabar jecelahay asxaabta saan hore u sheegnana qofka markuu jecaylka ahaayo wax ma fahmo waxyaabaha qaar ma fahmi karo sababtu waxay tahay qofka markuu wax jecel yahay wuxuu la mid yahay qof indhala idhaan dadka qofka ruuxdiisa qalbigiisa dareemihiisa wax fahamkiisa maskaxdiisa intaba waxay ku loolan yihiin ay ku xiran yihiin qofka markaas isaga uu jecel yahay horta waalidka qaar waxaan jeclaan lahaa aniga inay iska dhaafan fikradda qaldan fikraddaas oo ay ka mid tahay qofkan gabadhan guursanaya uu yahay xagguu ka socdaa muxuu ahaa saas bla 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 no awalan gabadhaada waad dhashay waad barbaarisay xaqii waajibaadkii ay kugu leedahay waad soo gudatay sidoo kale waxaa ka mid ah xaquuqda ay gabadhaada kugu leedahay markii gabadhaada ay guurka gaartana inaad guuriso adiga lagaa rabaa haddii ay la timaaday qof iyada ay jeclaysatay nolosha dooratay ee dalbatayna oo ay wiil kula timid iyadu dooratay ku tiraada aniga wiilkaani waa isfahamnay waa israbna aad bay kuu ixtiraamtay aad bay kuu tixgelisay marka waxay kaa mudan tahay in markaas noloshaeda aad la dhisto yuu ahaa qabiilkiisa xagguu ka yimid waxaasoo dhan waa cunsuriyad waa waxaan laga fiicanya waa waxaan wanaagsan okay mumtaaz hal midaan kuu sheego waxyaabaha adigu shareecada diinta islaamka iyo adiga shaksiyadaada xaqa ay kuu siinayso marka xaaladda meesa ay marayso qofka aad la timaadane aad rabta inaad guursato adiguna aad jeceshahay wiilkuna uu ku jecel yahay adigana aad jeceshahay horta taasi waa gool dad waaweyn inaad kula tashato ku fiican tahay laakiin taladayda marka ani fikrad ahaan ka fiiriyo qofkaas sidiisa waa qalad inaad meel cidla adi kaga tagto because of wax badan oo nolosha ka midoo kaniya jabaya wuxuu kaloo kaniya jabaya adigoo ahaa qofkii ugu horreysay nolosha uu jeclaado wax la wadaaga adigaa tusaale xun u naqanaya oo ah markaas qofkani inuu ka amino gabar waliba asaga aan ku qabiil ahayn inuusan jecel la samaynin maxaa yeelay natiijaday usoo dhammaan doonto ninkani waa qabiil hebel so waalidkaaga isku day marlaad inaad ku laabato aad u sheegto inay fahmaan alla ka cabsiga inay xaqa fahmaan wiilkan sababta aad ku doorata inaad u sharaxdo haddii waalidkaaga iyo kuwa isaga waa jiraan dad ku meel adagaa jira xagga qabiilkana xaqiiqatan waxay ku fiican tahay noloshaada go'aanka inaad adiga gaarto
boqolkiiba sideetan ee naqad qofkaas noloshiin aad la wadaagto. Okay, asxaabta aad aad u mahadsantihiin. Barnaamijka waqtiga ayaa sii dheeraanaya, waxaan fursad siinay laba qof mumtaas iyo markaa wiilka Samir ahaa. Barnaamijka xiga oo jimcaha xigan waxaan rajaynayaa dad kale inay markaas si nasiib u yeeshaan. Waayahay jacaylka, arrimaha jacaylka marka aan ka hadlayna anaga waxaan ugu talagalnaa dadka inay wax badan ka faa'iidaan jacaylka, ayaguna markaas aan anaga ka faa'iidaysano waxyaabaha ku saabsan. Mid kale, barnaamijkan waxaa looga faa'iidaysanayaa nolosha qeybeeda kala duwan, sida qofka siduu u noolaan karo adduunyadan wax badan adiga ugu weynaa jiro. Waxaa laga yaabaa waxyaaba qurux badan adiga aad haysato oo nolosha qof inuusan haysanin. Waxaad ogaanaysaa marka halkan ka ogaanaysaa dad inay dhiban yihiin, dad inay jecelka layihiin, dad inay wax jecel haystaan labiska haddana calafsan layihiin, kuwa inay calafsadeen haddana ee hanti layihiin ee haysan layihiin. Waxyaaba fara badan ayaad barnaamijkan ka ogaanaysaa. Inaad isaga xirnaato way fiican tahay. Run ahaantii jacaylkana hadda xaqiiqatan waa nolol aad iyo aad u macaan badan, wayna fiican tahay mar walbaba jacaylka markaas in lagu dhaqmo, la adkeeyo, la tixtiraamo, la sii tixgeliyo, markaas hore loo wado nolosha jacaylka. Maxaa yeelay mamarka qaar waxaad arkaysaa qof adiga ku jecel, ku daneynayo, aad iyo aad kaaga fikirayo, noloshaada wax ka bedelayo, adiga quruxdaada, isteelkaaga, dadnimadaada ku farxad gelinayo mar walba, yacni nolosha kugu caaw. Anyway, noloshaada ka dhigaa mid dhammaystiran. Haddana qofkaas aad ka tegaysid ama aad xumaynaysid ama si un aad samaynaysid, taasoo kale waa nasiib darro. Marka waxaa dhihi lahaa qof walba oo haysta qof jecel, ha adkeeyo jecelka. وأنا الله أدي أدوم عن بدن جعل ما هن وحلس كيلي كر أدب دوم أستينا ساعات فيديو لايك ريشير كريا ساعات هلا وذاك نقص تفردي see you again إن شاء الله باي باي.